subaxnimo arbaca taariikhdun ay ku beegantahay 25-ka bisha noofembar sannada 2020-ka ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media. Gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Cali Khayre xilli uu dhowaan wajahayo culaysyo kaga imaanayay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiraya magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ku eedeeyey in muddadii uu joogay xafiiska ugu sarreeya dalka uu wax badan haleeyey, isla markaana aan laga aqbali karin inuu hadda iska fogeeyo siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Khayre uu shacabka magaalada Muqdisho u horseeday in meydadkooda ay garabka ku qaataan, maadaama uu sheegay in kaalin weyn uu ka qaatay xirista wadooyinka caasimada, isagoo carabku ku adkeeyey in xilligii uu xilka hayay uu ku tagrifalay. Khayre oo 3 sano iyo barkii aad ra'iisul wasaaraha ahayd, dadka Muqdisho meydka garabka ayay ku qaadanayeen: waxaad nooga tagtay wadooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh, ciddii dowladda ka fikir doban in guryaha ay ugu dhacaan oo aad adiga bartay, sidaas ayuu yiri Cabdullaahi Sheekh Xasan. Sidoo kale waxa uu arrin lala yaabo ku tilmaamay in Khayre oo hadda musharax madaxweyne uusan marnaba ka garaabin dhibtii iyo culaysyadii ay dowladdu u horseeday bulshada Muqdisho tan iyo intii uu hayay xilka. Ugu dambeyntiina waxa uu Xasan Cali Khayre usoo jeediyey in uu raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyo falalkii foosha xumaa ee dhacay intii uu hayay xilka ra'iisul wasaaraha oo uu qaab degdeg ah uga qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu Khayre ka bixiyey raaligelin weerarkii 17-kii Diseembar 2017-kii ay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana raaligelin buuxda ka siiyey arrintaasi hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Si kastaba, Khayre ayaa u muuqday mid wajahaya cadaadis horleh oo ku aadan inuu qiraal sameeyo waxyaabihii dhacay intii uu hayay xilka ra'iisul wasaaraha oo loogu tuuray khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa cafis ka dalbaday ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre kadib markii uu sheegay in isagu soo abaabulay kana dambeeyey qaabkii xilka loogu tuuray xukuumaddii Khayre 25-kii Juulaay 2020-ka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo daraad ka qaybgalay shirka Muqdisho ugu socda musharaxiinta xilka madaxweynaha isagoo la socda gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shirku albaabada u xirnaa markii ugu horreysay u sheegay qaabkii ku dhacday kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii Xasan Cali Khayre, wuxuuna caddeeyey in qorshaha intiisa badan uu isaga lahaa. Muude ayaa cafis ka dalbaday Xasan Cali Khayre isagoo ku kaftamay inay u fiicnayd in xilka laga qaado marka la eego sida ay hadda xaaladda marayso. Xasan Cali Khayre ayaa kulanka ka sheegay inuu cafiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude gudoonka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa gelinkii dambe ee daraad ka qaybgalay shirka musharaxiinta mucaaradka oo lagu casuumay inay kaga hadlaan xaaladda dalku uu marayo. Waxa ayna sidoo kale ka deeriyeen xaaladdu oo haatan dalku ku socdo. Dhanka kale, siyaasiga Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ee dalka ku jeedaysa dagaalo sokeeye. Cali Mahdi oo ka hadlayay kulan beesha muduulood ee ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa ka digay in dalka loo horseedo dagaalo sokeeye, anaa iri waqtigii la dhihi jiray dalkaani waa ka dhammaatay, 30 sano kadib in Soomaaliya dagaal dib loogu celiyo ma yeelayno, dadka dagaalka raba waan ugu digaynaa, ummaddan waxa ay rabtaa doorasho xalaal ah, ayuu yiri Cali Mahdi. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan khilaaf adag, waxaana Muqdisho ka socday shirka musharaxiinta mucaaradka oo ballaartay haddana ay gadaal kaga biireen gudoonka labada aqal, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada. Siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan lagu kala adkaado madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay saaxadda siyaasadda ka baxaan amaba in mucaaradka cagta la mariyo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay dowladda Itoobiya howlgalka ay ka wada gobolka Tigreega. Qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Geedu uu warbixin ka siiyey madaxweynaha Soomaaliya Isniintii howlgalka xoojinta sharciga ee ka socda gobolka Tigreega, una sharxay sida weyn ee loo qorsheeyey in lasoo afjiro sharci darrada jabhada TPLF. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la taliyay Geedu u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u taageeraysa dowladda Itoobiya ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Geedu ayaa Isniintii booqasho ku yimid magaalada Muqdisho isagoo kulan gaar la yeeshay madaxweyne Farmaajo iyadoona madaxtooyada Fila Soomaaliya haysan la wadaagin shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, shirka musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii 4-aad ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa khadka internetka ee Zoomka uga qayb galay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka oo uu gudoominayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa musharaxiinta la hadlay wakiilada gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan, wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, iyo safiirka dowladda Ingiriiska Ben Fender. Wakiilada beesha caalamka ayaa musharaxiinta la wadaagay walaaca ay ka qabaan doorashada ay qabanqaabinayso dowladda federaalka, iyagoo ku adkaystay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo kalsooni ka haysata dhammaan dhinacyada kala duwan. Arrintaasna ay kala hadlayaan madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa shirka musharaxiinta lagu casuumay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu soo dhaweeyey shirka musharaxiinta waxa uuna kala qayb galay shir gaar ah oo lala yeeshay safiirada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya.
qabaa'ilada soomaaliyeed oo bilaabay inay ka feejignaadaan dhagarta ay maleegayaan madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin taasoo ay ku doonayaan in dalka ay ku haystaan si sharci dara ah amaba dagaal sokeeye la galo si loo burburiyo rajada shacabka beelaha daarood ayaa bannaanka ka istaagay habdhaqanka madaxweyne farmaajo inay ku taageeraan iyagoo marar badan u diray guddiyo matalaya dhaqanka daarood si madaxweyne farmaajo ugu nasteexeeyaan hoogga iyo halaagga uu la damacsan yahay dowladnimada soomaaliya fariimaha madaxweyne farmaajo la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah in loo baahan yahay sinaan iyo cadaalad loo maro doorashooyinka dalka 2020-2021 oo uu ka joogsado kursi boobka uu damacsan yahay iyada oo loo xaqiijiyey in ciidan iyo dowlado shisheeye aysan kursiga ku hayn karin loona baahan yahay inuu u turo dalka iyo dadka soomaaliyeed ee sida gobonimada leh u doortay dadaalada beelaha kabla laxdaarood ayaa guuldareystay markii uu madaxweyne farmaajo ka diiday inay u caqli celiyaan balse waxay ugu dambeyn u sheegeen in haddii dagaal uu doortay isaga keliya ay ku koobnaan doonto aysan jiri doonin garab daarood gaar ahaan beelaha mugga iyo miisaanka weyn ee kabla laxdaarood madaxweyne farmaajo ayaa wajahaya aragti midaysan oo kaga imaanaysa dhammaan qabaa'ilada soomaaliyeed iyagoona ugu digay inuusan dooran dagaal sokeeye in dalka uu ka dhaco haddii ay dhacdana uu ku jabi doono sidoo kalena waxay taariikhda u geli doontaa beesha mariixan oo iyaga sababtooda mar kale soomaaliya dagaalo sokeeye qarka u saaran haddii uu dhaco dagaalo sokeeye waxa ay markhaati cad u tahay in beesha mariixan siyaasiyiintooda ay yihiin kuwa sadbursiga iyo boobka shacabka ka midaysan haddii ay tahay ciidanka amaba siyaasiyiinta sidaasi darteeda dadka soomaaliyeed waxa ay ka fiirsan doonaan in mar kale reerkaasi aan lagu aaminin inay hogaamiyaan dowladnimada soomaaliyeed hore ayay ahayd markii somalilan ay ugu dhawaaqdi goonay isutaag ka dhashay habdhaqankii keligii taliyaha macangaga ahaa maxamed siyaad bare oo xasuuq iyo gumaad u geystay shacab soomaaliyeed aan waxba galabsan kuna duqayay diyaaradihii qaranka ee lagu soo iibiyey canshuurtooda dowladda hadda joogta ee uu madaxweyne farmaajo hogaamiya iyadana waxa ay dilal arxanka ka baxsan ka fulisay magaalooyinka beedhabo muqdisho iyo dhuusamareeb shacabka soomaaliyeed waxa ay hadda ku baraarugeen beesha mariixan inay halis ku yihiin in dowlad dimuqraadiya ka hanaqaadageyga soomaaliyeed hore ayay gacantooda ugu burburtay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee shacabka soomaaliyeed soo doorteen haddana mar kale ayaga gacantooda ayaa looga baqayaa inay ku burburto dhanka kale sannadii 2018-kii gobolka bay gaar ahaan magaalada beedhabo waxaa ka dhacay gumaad shacab iyadoo dhiigga muwaadiniintaasi laga soo qaaday mid aan qiimo lahayn ciidamada haramcad ee dowladda federaalka soomaaliya oo kaashanaya ciidamada etoobiya iyo kuwa booliiska koonfur galbeed ayaa laayay 11 qofood oo dibadbax nabadeed ka dhigaya magaalada beedhabo waxaana halkaasi ku dhaawacmay inta la diiwaangeliyay 27 ruux oo muwaadiniin soomaaliyeeda madaxweyne farmaajo ayaa beelaha digil imiriflo u arka kuwa aan dhiiggooda macno ku fadhinin islamarkaasna ku xisaabtama keliya inuu ka fushin kara dhammaan qorshayaashiisa guracan taasoo halis ku ah dib u dhiska dowladnimada soomaaliya waxaa xabsiga si sharci daraa ugu jira sheekh mukhtaar roobo cali abu mansuur isagoona u xiran maxaad shacabkaaga iyo dadkaaga inaad hogaamiso ugu soo istaagtay iyadoo la xasuustay markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya sida milgaha iyo habmaamuus kale loo soo dhaweeyey islamarkaasna loo siiyey dhaqaale xoogan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha digil imirifle ayaa dhowr jeer isku dayay inay xoriyadiisa dib ugu soo celiyaan sheekh mukhtaar roobo cali abu mansuur balse laguma guulaysanin maadaama madaxweyne farmaajo uu arka beelaha digil imirifle kuwa aan wax qiima lahayn ballanqaadyo ay hore u sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan lafta gareen taasoo ku qotantay in dib xoriyadiisa loo siiyo wadaadka sida sharci darada looga soo xiray magaalada beedhabo balse madaxweyne farmaajo uu arka mas-uuliyaddaasi waxuu isaga si gaara u leeyahay islamarkaasna aanan matelin dad iyo deegaan toona sidaasi darteed ayuu ku diiday in wadaadkaasi dib xoriyadiisa loo siiyo waxaad ka helaysaan waa sirtamir